محال لوغا حالي كولان كريد الزار حمزة إيو سفيرك إمارات كعربة حرنون وين أو فريسن واهيد كوحدة الشباب أو لبربريي مو سبيحي أو سي ياب لوغا حالي حالة دردقال إيكا تاقن سمالي قد بداسي يوكو بك الله دا مسيران وديار قروة وما لنا مثل هذا تاريق دا يوكو بيغن تشان يتبنك بيشا أغسط لبدا كون إيو سدح لباتن كون سودبادا قد بداسي يوكو بك الله دا مسيرن. madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey sanad guuryada toddoba iyo tobanaadee kasoo wareegatay markii la asaasay galmudugta asal u qabtay magaalada dhuusamareeb madaxweynaha ayaa ka hadlay arimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dhalka iyo rajada laga qabo dib u soo kabashada dalkan si gaara dhagaalka al-shabaab dib u heshiisiinta iyo dhismaha dalka iyo dawladnimada madaxweyne xasan sheekh ayaa madaxda galmudug ku ammaanay sida ay muddo kooban uga guulaysteen dib udhiska maamulka deegaanada iyo dib u heshiisiinta oo reer galmudug ay ka gaareen heer wanaagsan sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ayaa ku dheeraaday dagaalka al-shabaab oo dartiisa uu dhuusmareeb u joogo isagoo rajo weyn ka muujiyey in mar aan fogeen ay dowladdiisa ku guuleysan doonto kooxda xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in galmudug uu ku xijin doono koonfur galbeed kadibna uuugu sii gudbi doono jubbaland intaasna uu dhaba socon doono abaarita al-shabaab sidoo kale madaxweyne xassan sheekh ayaa ka hadlay la dagaalanka musuq maasuqa isagoo mar kale mas-uuliyiinta dowladda ugu digay inay ku kacaan xatooyo xowlo dadweyne sidoo kale madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta dowladda ugu digay inay mas-uuliyaddooda dayacaan haddii aad dayacdo shaqada meeshay aad ka haysay ee musuq ka dhaco ogow xitaa haddii lagoogu waxyo xatooyo waxaad xiqaab ku mutaysan doontaa dayacaada aad samaysay ayuu yiri madaxweynaha soomaaliya raisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibarre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay denjiraha dowladda iswatega imaaraadka carabta e u fadhiya soomaaliya mudane axmed jumac al rumidi raisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan iskula soo qaaday arrimo muhiimu wa horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa raisulwasare xamze ayaa ugu mahad celiyey dowladda wuusataga imaaraadka carabta taageerada ay siiyaan dalkayna ee ugu horeeyaan dhinacyada amniga iyo biniaadanimada dinjira al rumaida ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dowladda soomaaliya inay ka go'on tahay ceribtirka kooxaxa khabariigta iyo dadaalka ay ugu jirto karukaadida dhaqaalaha hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda ay ka go'on tahay taageero dhinaca kala duwan sida amniga arrimaha binaadamnimada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka soomaaliya imaaraadka ayaa la xiriir wanaagsan iyaga oo dhowaan gaaray heshiis kaasi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga milateriga amniga iyo la dagaalanka argixisada kaasi oo uu qalinka ku duugay wasiirka gaashandhiga soomaaliya heshiiskan ayaa dowladda soomaaliya ka caawin doonaa in ay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ugala wareegto howlgallada amnigah ee admis si waafaqsan aragtideyna amniga u yidhi si kastaba xiriirka soomaaliya iyo imaaraadka carabta ayaa aad u xumaa mudhadii uu madaxweyne dalka ka ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo oo dowladdiisa ay ka dorbiday katar ooay is-hayaan balse xasan sheikh ayaa isbaxaysib weyn ka dhigtay abuudhibay markii dib loo doortay howlgal qorshaysan oo saaka ay fuliyeen ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa nabadsugida iyo sirdoonka qaranka oo kaashinaya saaxiibada howlgalka maraykanka ee africom ayaa lagu <laughs> dilay <laughs> xubno ka tirsan kooxda al-shabaab sidaay shaacisay dowladda <laughs> ciidanka nissa iyo saaxibada howlgalka maraykanka ee africom ayaa si wada jira howlgalkan qorshaysan ka fuliyey deegaan u dhow magaalada <laughs> galacad <laughs> <laughs> ee <laughs> gobolka <laughs> galgaduud howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey goob weyn oo fariisan u ahayd kooxda al-shabaab sida lagu shaaciyey bayaanka waban oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya goobta la burburiyey ayay dowladda sheegtay in kooxda al-shabaab ay ka wadeen abaabul xoogan xili dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhanka ah kooxda loogana xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan sidoo kale waxaa howlgalkan ay ciidanka qaranka iyo taliska africom iska kaashadeen lagu dilay shan xubnooda ka tirsan kooxda al-shabaab sida lagu yiri bayaanka dowladda dagaalka laga fuliyey howlgalkan ee ku taalay deegaanka laga fuliyey howlgalkan ee ku taalay goobta muhiimka u ah al-shabaab ayaa waxa uu soddan iyo shan kiilomitir koonfur bari ugu beegan yahay magaalada galacad ee owla gobolka galgaduud ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada soomaaliya ayaa wada howlgallada lagu cerigtiraya kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya deegaanada howtka ah xilli dhuwaan u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ayaa lagu yeriyay qoraalka madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa xalay khudbad ka jeediyey munaasabad weyn oo looga dhabaldegayay toddoba iyo toban sano guuridii kasoo wareegatay markii la asaasay dowlad goboleedka galmudug taas oo lagu qabtay magaalada dhuusamareeb madaxweyne qorqoor ayaa xalay shaaciyey in galmudug la geliyey xaalad deg dega iyadoo la hakieyey howlihii caadiga ahaa ee hay-adaha maamulka isagoo u jiheeyey dhanka dagaalka dhammaan howlihii maamulka howlaha la hakeeyey ee madaxweynuhu xuse waxaa ka mid ah shirarkii iyo wax kasta oo shaqada caadiga ah ka mid ahaa wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta maamulka oo dhan u jiheeyey dagaalka khawaariijta sidoo kale madaxweyne korkoor ayaa fariin u diray dadka ku nool deegaanada ay galmudug ka joogto kooxda al-shabaab isagoo xusay inay diyaar yihiin ciidankii ku dulqaadi lahaa kooxda sidoo kale madaxweyne qorkoor ayaa madaxweyne xasan sheekh ugu mahadceliyey muhiimadda uu siiyey galmudug isagoo ku faanay in galmudug ay ugu horayso dowlad gobadaayada dhul badan aysan ka haysan al-shabaab taasi oo suurtogelisay in madaxweynuhu uu soo dego ayuu yiri maxkamadda gobolka maroodijeex ayaa maanta xukun ku riday weriya bushaaro cali bandiy oo muddooyinkii la soo dhaafay ku xirnayd magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan maxkamadda ayaa ugu dambayntii maanta hal sanno oo xabsi ah ku xukuntay bushaaro bandiy xukunkan ayaa la sheegay inuu yahay xarig la iibsan karo bushaaro oo bishii mey ee sannadkan la xiray ayaa dhowr jeer dib loo dhigay kiiskeeda taasi oo walaac ka muujiyeen wariyaasha iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha qoyska bashaaro bandi ayaa durba soo dhaweeyey xukunka maxkamadda iyadoo hooyada dhashay ay muujisay sida ay ugu faraxsan tahay go'aanka maxkamadda ku riday gabadheedaroayaa xoriyadeeda dib u heli doonta kadib marka loo iibiyo xukunka halka samoa ee xarigga waana sababta ka dambaysa sida la sheegay in qoyska bishaaro ay soo dhaweeyaan xukunka maxkamadda si kastaba bashaara oo muddooyinkii dambe u xirnayd maamulka ayaa waxaa xukuumadda muuse biixi cadaadis lagu saaray sii deynteeda iyada oo hay-adda u dooda xuquuqda weriyaasha ee the committee to rotect journalist c b j ay horey ugu baaqday in deg deg loo sii daayo weriya bashaaro bandey oo markaas lasoo warinayay in xaalada caafimaad daro ku haysato xabsiga hargeysa sioo kale waxaa jiray dhaawacyo la sheegay in la gaarsiiyey bashaaro taasi oo hadalhayn badan oo isugu jirta beenin iyo rumayn ka dhex dhalisay barraha bulshada muddadii ay heranayd xukuumadda somalilan ayaa noqonaysaa xukuumaddii xargii ugu badnaa ee u geysatay saxufiyiinta somalilan iyadoo lagu eedayo kutumosha sharci iyo in ay isku xirto ciddii ay rabto كل على حدودها يا كينيا يوثوبيا أيام مجرد دا وجيرة كينيا لقى كجا أرنسان يوم سو جدا ديجانا كان يا ردي رد لا دجال إنك أورك على الشباب يو عدل عدل على الدور ده حيسا قبيلة دا غير جرجا يا إيمان إسا ده كينيا يوثوبيا قبل لو درسونا كينيا ugu dambayntii hogaamiyaasha cusuba militeriga ee dalka naiger ayaa sheegay inay hayaan cadeymo ku filan oo ay sharciga kula tiigsadaan madaxweynihii la afgembiyey ee dalkaasi maxamuud buzuum oo ay ku eedaynayaan khiyaano qaran iyo inuu amniga qaranka wax u dhimay dhinac kale hogaamiyaasha militeriga waxay sheegeen inay diyaar u yihiin xal diblomaasiyadeed iyadoo dhinac kale isbahaysiga galbeedka afrika ee ekhowas ay ku hanjebey ku hanjebeysoo faragelin miditeri intaas aynu ku safmerin warka ad kala socoteen televishon kasbi tv inta warkan warlabadan kumudanooxayan kaga tegayna sida nabadgelyo